assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh guys aad baan islaam yaa marka hore meel walba aad joogtiin si walba aad daawanaysiin iyo meel walba aad daawanaysiin iyo meel walba aad taageertid iyo si walba aad taageertid iyo si walba aad jeceshahay iyo si walba aad necebtahay aad baan ku salaamayaa maanta tolay misleen kale muqaal duub balse way dhacday ha dhacday ma waxmeen maxaan duubi rabaa okay inta waxa duuban ka hor inta waxaan duubar gudagalin iyo inta waxa sameyn gudagalin wani hiisi maceeba dee wallahi billahi wani hiisi markii xigta codsina wataa codsigaas waxaa waa infanteen shuruudda youtube-ka labada shuruudooda ugu weyneed mid waa soo gudubnay alxamdulillah idinkan heerkaasi ku gaarnay aad iyo aad umahadsantiin aad baan ku mahadcelinayaa wallahi saan ku mahadceliya garan maaye waxaan ka sii farxad badnaan aad maqasheen karaalahaada waxaa waa irida qaylinaysa ila waxaan saarnaa mugta dabaaqa 14aad ilan dhulka ma dhowo dee waxaa waaye dabaq waa kaadee mafahanteen igu qaato markaa dabaqu irdiisa gaamin ruumka ku jira irdiisa qaalinaysa waa wax yar fuundiyaal loo diray fuundiyaasha imaanaya inuu hagaajin doonaan kasoo gudubtaas waxaa kasii farxad badnaan lahayd in aad shuruudda xigta ilan tii horeba waxaa waaye janiga meel iskala soo wada bilaawnay waxaan iskala soo wada bilaabnay inagoo zero haysano oo shuruudihii youtube-ka uu naga rabay dhammaantoodba hal xaba hataa ka gudbin yaa safar ila soo bilaabnay safarkaas waxaan iskula hiigsanay anigaba aan soo duubay muuqaale idinka ayaa baat weyn ka dheelay oo baatkii ugu muhiimsanaa ka ciyaaray ee doorkii ugu qurux badnaa ka ciyaaray meeshii ugu muhiimsaneedna iga hayay inkastoo aanay xataa videoyaal soo gelinayay markaa waxaa igala sii farxad badnaan lahayd halkoo shuruuddo ii gudubto idinkoo shuruud ku xigtana oo sahlanba ooy wax yar ka dhiman yihiin inta ka dhimanna aad idinka iga buuxin kartaan intaas ayta hore u badanna oo badanna aad idinka ila keenteen maanta inta yaroo ka hirtina waad ii dhiman kartaan taasaan hubaa say maxaa waaye shuruudda koowaad la dhameeyey shuruudda horeysa la dhameeyey waxaa waaye subscriberska in la geeyo 1000 subscribers and above alxamdulillah alxamdulillah saa dareenteen ba youtube-ka community ma lahayn hadda community leeyahay community-gii waa lii furay thank you so much aad baan kiiga mahad celinayaa intaas iyo inka badanna waan istaahilnaa waana samayn karnaa waxaan ku samayn karnaa dee dad waxaa jiraan muuqaalka inay soo galaan daawanaya iskiiga baashaala iska fiirsanaya like to like ta xitaa ku saaraynin subscribe oo muhiim ah ku saaraynin qoraada waxba kaama dhibaysa aniga waxay itaraysaa subscribetaas inaad saartid isku day commentigana wallaahi wax ka muhiimsan ma jiro wallahi marka muuqaalkan aad aragtid haddii uu kusoo gaaro waxaad samaysaa mataqaana 5 comment keliya kusoo bixi 5 comment kusoo bixi hal comment ugu horreeya aniga fikrad ii soo dir kan ku xiga nin qof kalo meeshiida ku jira ka salaan asalaamu calaykum xitaa ka dhig haddaad doontid kan ku xiga walaal kale ku tagare qof kale uu yar de asxaabtu sida 5 commentkii waxay ku saacidaysaa inuu videogaas uu qof kale ku gaaro ma fahanteen marka waxaan rabaa in aad dee igu garab istaagtaan inta yaroo ka hedhay dee aad ii dhamaysaan ilan idinka anigu zero maraa ii dhiirigeliseen oo meesha hadda taagana ay keenteen mugta marka anina inaan ka cajis maahanti ilan markaa bilaabaya zero ayuu joogay zero asigoo jooga kamaniyi jaban asigoo 1000 ana baaf joogana kamaniyi jabay youtube-kayna kale imaadii media group-na isagana alxamdulillah aad iyo aad umahadsantiin waa inkii maad celinayaa inta youtube-kan marka ay arkeen inaan youtube kala sameysanay een update-kan nahay noo share garaysay subscribe noo dhahday alxamdulillah aad baa umahadsantiin marka xigta marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan shuruudda idiin sheego shuruuddaas waxaa waaye shuruudda ahayd in oo maxalii jiray shuruud ugu horeysa waxa waaye in 1000 la gaaro taasna waa gaarnay alxamdulillah aad baa umahadsantiin ilaa nin danaysta ma ahi moogtahay nin iska danaysta ma ahi cod laba nin ah hadda kahor inuu kacay dhakhtar uu laga daaweyn jiray markuu xanuunsanaa u tagay moogtahay markaasuu u tagay wuxuu ku dhahay niyow asalaamu calaykum waraa mashquulsanay xagga tag xagga dhakhtarintu waa taqaanaa moogtahay markay mashquulsiyihiin in lala hadlo ma ogola caafimaadka kale oo dadka kale ka taxdiraayeen mugtay ilaan qof kale ku mashquulsiyiin qof walba waxay rabaan qofkan magay u dhameeyaan qof kale inuu soo galo markaa saaxiibkaagii dalaq uu soo dhahay keet uu kusir wareey dakhtarow dakhtarkuu ku dhegaystay wuxuu dhahay xagga fadhiiso dad baa kaas horreeya ninka meeshuu fadhiistay wuu sugay wuu sugay wuu sugay dakhtarkii markuu u dhameeyey dadkii kale oo ka horreeyey
uu ka dhameeyo u dhahay waa dhameystirteen soomaa baxo saaxiibkaaga soo gala dhahay ktiga la siiyey ktiga ugu fadhiisa waa la muugtay saaxiiba markuu ktiga ugu fadhiistay wuxuu dhahay waxaa la dhahay dhaktarku waxaa dhahay waxaa dhahay niyow intee ku xanuunay intee kuu daran baashiya dhagaa u gashtay feraal buu saaray jooji buu ku dhahay niyow aniga ma xanuunsani ilan horey isoo duri jirtay nin danaystana ma ahi in aan markan caafimaad nabada kugu soo maro aan rabay ma fahamtay haddana waxaa kugu soo laamay xanuun maahane nabada inaan ku dhaha ayaan ugu taragalay oon xaaladaada wax ka ogaado ilan ani markaan xanuunsanaa waa isoo daaweyn jirtay mugtay marka hadda nin danaysta ma ahi idinkaa 1000kaas isoo gaarsiiyey aada ba umahadsantiin waa inaan dhaho aada iyo aada umahadsantiin shuruudda ugu dambeysa waxaa waaye in meel waxaa jirta watch time inuu ii gaaro 4000 watch time hours hadda alxamdulilah wuu ku dhow yahay wuxuu mariya 3200 meeqaa ka dhimin 800 watch time hours mafahamtay intaadna wallaahi muuqaalkan markaas kusoo gaaro hal saac kadib waa la geyn karaa se loo geyn karaa muuqaalkan igu sheer garay bar walba social media ka isticmaashid whatsappka xitaa ku sheer garaysaa facebook ku sheer garaysaa meel walba igu sheer garay reebu jeer oo dhan war reebu jeer wallaahi way gaarsiin karaan dee 1,000,000 way ka badiyaan xitaa intaan caadoodteen un wax ila rabin muushii dee inta kale way gaarsiin karaan dee hal youtuber oo nasoo caanbaxa ma jirin isoo caanbixiyay dee anaa meel dhow joogee dee nasoo caanbixiyay aan wajeer adduunka kale kula tartano dee ujeer aan adduunka kale kula tartano wallaahi dee maanta anoo video tiktok live ku jira ay gabadha tiri madaqda niyow adiga iyo wiil kaloo halkaa ka salaamaya oo banoo bartaab la dhahay oo zaaki la dhaha aa in ku haysanaa reew ujeeraatiin wajeer aa ku faantiin hadde wajeer maxaa u faalin wajeer waa meeshaa ku dhalanay waa meeshaa intaa kusoo dhamaanay waa meeshaa adduunka ugu jecelnahay waa meeshaan joogi doono waa meeshaa alxamdulilah dee aan ku nool lahay ma faantay waalidiinteen ku nool yihiin marka dee reew ujeer saa in kugu faano noogu faano oo dee noo sheer garay muuqaaladeen youtube subscribe noo saaro saan ugu jirteena zaid ugu sii faal aada baa in salaamiya wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu hergabaa u dhacay wejiga bararan iyo indhahaasi sidaa daa aragtiin igaraa lahaada dee